kulanti wanaagsan daawad yaal qodobada wararka aad ugu waaweyn waxa kamida dawladda Kenya oo sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixinin Soomaaliya xilli ay xiisad u dhaxayso dawladaha Soomaaliya iyo Kenya wararkii ugu dambeeyay ee ka soo baxay Kenya ayaan wararkeena aadan doonaa muxuu yahay ujeedka safarka uu gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Jawaari ku tagay magaalada Baydhabo xilli ee maamulkaas laga dareemayo ololaha doorashada ee Soomaaliya xuquuq ku saabsan mudaxiladkii madaxda Hirshabeelle oo dhamaaday iyo ciidamadii ugu badnaa oo haram cas ah oo laga geeyay magaalada Jawaar ee xarunta maamulkaasi ciidamada aad u caraysan isla marhaantaana gadooday oo maanta magaalada Boosaaso ku go'doomiyay masuuliyiin ka tirsan maamulka Puntland madaxweynaha Puntland Dani oo dib ugu laabtay magaalada Garoowe muxuu ka yiri safarkiisii Muqdisho Kenya iyo Imaaraadka Carabta iyo dawladaha Azerbaijan iyo Armenia oo ku heshiiyay xabad joojin. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena dawladda Kenya waxa ay war cusub oo la yaab leh ka soo saartay la bixida ciidamadeeda ee Soomaaliya xilli ay ganafka ku dhufatay in Kenya ay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya xiisad ayaa u dhaxaysa dawladaha Soomaaliya iyo Kenya waxa ay salka ku haysa arrimaha la xiriira ee badda ee markaasi haatan kiiskooda uu ka furan yahay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ dawladda Kenyana waxa ay ku adkeysanaysaa in markaasi aan ciidamadeeda laga saari karin ee gudaha Soomaaliya inta heshiis caalami ah laga gaarayo. Dawladda Kenya ayaa markii ugu horeysay sheegtay inaysan wax shaqo ku lahayn go'aanka xilliga ay ciidamadeedu ka baxayaan dalka Soomaaliya, taasi oo meesha ka saaraysa qorshayaal muddooyinkii dambe aad loo hadlayay oo ku saabsanaa in ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ay ka baxayaan dalka Kenya. Ayaa ka dhawaajisay in rabitaanka Nairobi ama Muqdisho aysan ku bixi karin ciidamada AMISOM balse ay midaasi go'aamin karto oo kaliya heshiisyada caalamiga ah ee la saxeexay. Heshiis ay saxeexeen guddiga howlgallada ee loo soo gaabiyay magacooda MOCC ayaa waxaa lagu xadiday ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya, kaasi oo si wadajir ah u saxeexeen sanadkii 2018. Guddigaasi oo xilligaasi ka koobnaa mas-uuliyiinta ka socotay booliska dalalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo militariga dawladda federaalka qaramada midoobay beesha caalamka iyo guddiga nabadda iyo amniga midowga Afrika waxa uuna heshiiskaasi dhigayay in lagu dhaqangeliyo saddex waji kaasi oo arrimaha ugu waaweyn ee ku jirayna ay farta ku fiiqayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo isufurida wadooyinka waaweyn ee dalka oo muhiimad gaar ah la siinayay taasi oo la sheegay inay ka hartay qabsashada magaalada Jilib waxaa hadda is soo taraya dhawaaqyada ka imaanaya dawladda Kenya ee ku aadan in ciidamadeedu sii joogi doonaan Soomaaliya xilli uu dhawaan shacabka Kenya u sheegay madaxweynahooda Uhuru Kenyatta in ciidamadoodu ay sii joogayaan ilaa inta nabad buuxda ay ka dhalanayso Soomaaliya haddana midaasi kama dhigna sida falanqeeyaashu ku doodayaan mid dawladda Kenya ku riixi karta inay ka tallaabsato heshiiska qaramada midoobay ee ay xubinta ka tahay maadaama ay ku andacoonayso in UN-ka uu go'aan ka gaari karo saarista ciidamadeeda si kastaba ilaa hadda si dhaba uma cadda in guddigii hore uu saxeexay heshiiskaasi ay wax ka beddel markaasi ku sameyn doonaan qorshaha sanad kadib ay AMISOM ee ku macsalaameyn doonto Soomaaliya iyo in kale dhinaca kalena waxaa xarunta madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo ee filla Soomaaliya ka soconayo kulamadii ugu dambeeyay ee lagu soo dhisayo golaha wasiirada cusub ra'iisul wasaare Roble iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale ah ra'iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa waxa ay saacadii la soo dhaafay kulan aan loo kala kicin kulahaayeen xarunta dalka ee madaxtooyada waxaana markaasi wararka qaar ay sheegayaan in xoogaa isku mari la yahay magacyada iyo weliba sidoo kale sida ay noqon doonaan wasaaradaha soo socda Mr. Roble ayaa doonaya in wasiirro uu fahmi karo isla marhaantaana la shaqeyn kara inuu ku soo diro liiska golaha wasiirada waxaana wararka qaar ay sheegayaan in mucaaradka ay xubno ku yeelan doonaan golaha wasiirada ee cusub Farmaajo waxa uu doonayaa in qaar ka mid ah golihii wasiiradii hore ee ra'iisul wasaare qeyre lagu soo celiyo xukuumadda cusub ee soo dhisi doono Roble balse lama oga halka ay ku dambeyn doonto ismariwaagan u dhaxeeya filla Soomaaliya oo markaasi ay kala wataan Roble iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo xogo aan ka helnay filla Soomaaliya waxa ay tibaaxayaan in ay macquul tahay in caawa ilaa iyo Barito lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee uu markaasi soo dhisi doono ra'iisul wasaare Roble iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay markaan gadaal ka riixayso in la dadajiyo dhismaha golaha wasiirada maadaama dalka uu doorasho aadayo isla marhaantaana loo baahan yahay xukuumaddii amaba golihii wasiirada ee fulin lahaa ballanqaadyadii Muqdisho ay ku gaareen madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir bishan dhamaadkeeda ayaa la filayaa inay bilaabato qabanqaabada doorashada dalka oo markaasi madaxweyne Farmaajo uu sheegay inaysan waqtigeeda ka dib dhici doonin isla marhaantaana 8da Febraayo wixii ka dambeeya dalka ay doorasho ka dhici doonto isla marhaantaana loo tartami doono madaxweynaha Soomaaliya
isaga oo markaasi doonaya farmaajo inuu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto. Wararkeena kale hadii aynu sii eegnaa gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari waxa uu tagay magaalada Baydhabo xilli magaaladaasi laga dareemayo ololaha doorashada ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay Professor Jawaari. Jawaari ayaa waxa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi uga hortagay soo dhaweeyay gudoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed xildhibaano wasiirro ka tirsan maamulkaasi iyo boqolaal shacab ah. Wajeedka socdaalka xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa lagu sheegay inuu la xiriiro ka qaybgalka munaasabada furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhawaan markaasi ka dhacaysa halkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa in afayeenkii hore ee baarlamaanka dalka oo deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed inuu kulamo la qaato madaxda maamulkaasi weliba sidoo kale xubnaha eena doonaya inay isku soo sharaxaan jagada xildhibaannimo ee ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay Baydhabo, Jawaari waxa uu sidoo kale qaabili doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo u kuurgeli doona xaaladda guud ee ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan mudaxaladkii madaxda Hirshabeelle oo dhammaaday iyo ciidamadii ugu badnaa oo haramacda oo la geeyay magaalada Jawaar. Hirshabeelle oo ay ka jirto marxalad aad u adag oo kala guur ah iyo doorasho ayaa haatan wajahaysa xiisado siyaasadeed oo horle iyadoo uu dhammaaday mudaxaladkii 4 sano ahaa ee madaxda maamulkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu waqtigu ka idlaaday shalay oo ku beegneed 17 Oktoobar sanadka 2020. Sidoo kale waxa uu qorsho u ahaa in kor inta uusan dhammaan mudaxaladka hay-adaha kala duwan ee Hirshabeelle in la qabto doorashada guud ee maamulkaasi balse ma dhicin, waxaana jira isqabqabsiyo iyo dood ka taagan dhismaha Hirshabeelle. Arrinta la isku hayo ee haatan taagan ayaa ah xilka madaxweynaha oo ay ku muransan yihiin beelaha dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale isu soo taraya cabashooyinka ka imaanaya dadka deegaanka iyada oo maamulka hadda jirana lagu eedeenayo in uu ka gaabinayo horumarinta Hirshabeelle. Xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran iyadoo waare uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halka Cali Guudlaawe oo u sharaxan xilka madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay haatan olole xoogan ka wadaan magaalada Jawaar. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dhankooda ka digaya in burbur iyo kala qaybsanaan uu ku yimaado maamulka loo dhisayo Hirshabeelle. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in la qabto doorashada maamulkaasi ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay magaalada Jawaar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe kuwaas oo loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka guud ee magaaladaasi. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen in ciidamada la geeyay halkaasi ay yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee Xaram Cad loo yaqaan oo ka tirsan Puliiska Soomaaliya kuwaas oo ka shaqeyn doona nabadgelyada Jawaar oo marti gelinaysa laba doorasho oo isdul saaran waqti ahaan sida tan Hirshabeelle iyo doorashada labaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxay intaas ku daraysaa in maalmaha soo socda dowladda dhexe ay qorsheynayso in ciidamo kale oo dheeraad ah la geeyo magaaladaasi. Hirshabeelle ayaa muddo fog la daalaa dhacaysa daruufo isbiirsaday oo ay ugu horreysay amniga, waxaana fala liddi ku ah nabadgelyada ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Ciidamo caraysana waxa ay magaalada Boosaaso maanta ku go'doomiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo caraysan ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii la soo dhaafay ay la wareegeen gacan ku haynta xarun wasaaradeed oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan oo ah kuwa gadoodsan ayaa waxa ay la wareegeen xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaas oo wata gaadiidka dagaalka ay ka cabanayaan arrimo la xiriira mushaaraad ka maqan muddo dhowr bilood ah, taas oo keentay inay la wareegaan dhismaha wasaaradda siday warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan Puntland. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada xarunta ay ku xayireen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa iyaguna waxay beeniyeen in askar ka tirsan ciidanka Puntland ay markaasi la wareegeen xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne Danin waxa uu dib ugu laabtay Puntland isaga oo ka warbixiyay safaradii uu ku kala tegay Muqdisho, Kenya iyo Imaaraadka. Madaxweynaha oo meel fagaaraha kula hadlay dadweynaha waxa uu markaasi uga mahadceliyay soo dhaweynta, waxa uuna la wadaagay bulshada in dowlad goboleedka Puntland ee shacabkeedu ay mar walba door muhiima ka qaadanayaan dhismaha ee maamulkaasi. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuu markaasi faahfaahin buuxda ka bixin doono safaradii kala duwanaa ee uu ku tegay magaalooyinka Muqdisho, Dubai iyo weliba sidoo kale ee Nairobi, iyadoo sidoo kale warar qaar ay sheegayaan in Saciid Dani uu noqon doono dulaalka dowladda Imaaraadka Carabta
markaasi musharaxiinta soo socda ee doonaya inay u tartamaan jagada xilka ugu sareeya ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya ayaa ku heshiiyay xabad joojin. Dalalka Azerbaijan iyo Armeniya ayaa gaaray heshiis cusub oo xabad joojin ah xilli dambe sabtidii xalay, taas oo ah isku daygii labaad oo toddobaad gudihiisa oo la doonayay in lagu qaboojiyo dagaalka saddexda isbuuc ka socda ee gobolka la isku haysto ee Nagorno. Xabad joojinta bini'aadanimo ee labada dal ay ku heshiiyeen ayaa bilaabanaysa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18 Oktoobar sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya. Ku dhawaaqista heshiiska ayaa imaanaya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa ee wadamada Azerbaijan iyo Armeniya. Aroortii Sabtidii ayaa Azerbaijan iyo Armeniya oo midba kan kale waxa uu ku eedeeyay inay ku soo qaaday weeraro cusub, taas oo dab ku sii shidaysa rabshadaha ka alolsan gobolka ay ku muruusan yihiin ee Nagorno oo dagaalka uu ka bilowday toddobaadyo ka hor.